Guddiga diiwaangelinta iyo kala saarista ururada siyaasadda Soomaaliland ayaa maanta magaalada Berbera ka bilaabay ololaha kormeerka xafiisyada ururada cusub iyo weliba shaqooyin ka socda. Waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey guddoomiyaha ururka Waaberi Cabdirasaaq Ibraahin Attaash, ku-xigeenkiisa Cumar Shacayb iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay mas-uuliyiinta ururkani farin u direen taageerayaashooda gobolka Saaxil oo ugu baaqay inay maalinta berrito la isugu soo baxaan hoteelka Suldaan. Waxaan si kaliya laaba salaan sharafeed ugu qadimayaa magaalada barakaysan ee reer Soomaaliland oo ah xudunta iyo dhuunta ay ku nool yihiin ee Berbera magaalada Xadaarada. Aad iyo aad baan ugu qadimayaa salaan gobeed, salaan subaxnimo. Bacda salaan maanta aniga iyo dhammaan madaxdii kala duwaneyd ee ururka Waaberi ayaa maanta joogta magaalada caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera. Berrito waxaa jira madaxtaabashadii ururada kala harkii ugu dambeeyey ee ururada la doonayo inay u soo baxaan xisbiya qaran dib ugu tartamaan. Sidaa daraaddeed reer Berbera fariintan u diraya waxa weeye, reer Berberow waxaad in badan doonayseen dalkani inuu yeesho awood siyaasadeed oo midaysan, waxaad doonayseen siyaasad sharfan, waxaad doonayseen Soomaalilan isjecel oo mid ah. Maanta ayay gacantiina ku jirtaa. Maanta ayaanu wax walba aanu u dhignay sidii aanu taa u hirgelin lahayn, idinkana taasaanu hiilkeediidi ka baahannaa insha Allah haddii lahayd. Aad iyo aad baan u salaamayaa uguna mahadnaqayaa. Waa inoo berrito iyo hoteelka Suldaan X Dhemon ee magaalada Berbera iyo 5,000 oo qof insha Allah haddii ku suganay magaalada madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, aniga iyo guddoomiye Cabdirasaaq iyo xubnihii kale howlwadeenada ahaa. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan reer Berbera oo runtii dhiisha xoog iskaga dhigay, maartay guntiga dhiisha iskaga dhigay oo si fiican oo qurux badan isugu soo baxay, oo ilaa maanta, ilaa maalintii xafiiskaanu furnay, si fiican oo qurux badan noola shaqaynayay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa nasiibka loo kala qaatay bay tahay. Tii u dambeysay imika Hargeysa waa la socoteen, waxaanu keenay maaratay dadkii ugu tirada badnaa ee xisbiga aaminsanaa, ma dad la soo guray, waa dadkii xisbiga aaminsanaa ee laftoodii dhuuxooda ka dhacsanayd xisbiyaanadii weyey. Boorima waa la socoteen iyaga saasi leeg. Gobolka Saaxil waxa weeyaan gobolka Saaxil iyadoo weli la gaarin xilligii maaratay la qabanayay amadee maaratay madaxtaabashada, haddana xafiiska aad bay soo bax u dhaafiyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa abaa lagu haynaa dadkayga reer Berbera quruxda badan ee Xadaarada leh inay nagala soo qayb galaan maalinta salaasada oo beritoola toddobada subaxnimo iyo udheelkii udheelka Suldaan ama Dhemon X Dhemon bulshada reer Berbera. Sidaad ogtihiinba hore waxaan u soo marnay labada gobol ee Awdal iyo Maroodjeex. Maroodjeex iyo Awdal way iscadeeyeen inay yihiin urur siyaasadeed Waaberi. Bandhig aad u weyn bay soo bandhigeen. Berberani waxaa looga baahan yahay inay iska celiso Hargeysa iyo Boorama. Intaas maan idiin sheegayaa anigu kaafay, anigu aafayankii ururka. Geesta kale, guddoomiyaha ururka Waaberi ayaa makhaayadda caanka ee oon xuulada ee magaalada Berbera kula sheekaysay dadweynaha reer Berbera, halkaas oo uu kaga jawaabay su'aalo la xidha siyaasadda ururkiisa oo la weydiiyey. Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.